soo dhawaada gas sheekooyinka ku saabsan jilaayaasha bolywood waa kuwo ay aada uso xiseeyaan shucuubta kala duwan waxaana ugu wacaan qaabjilayinka iyo magacyada ay leeyihiin jilaayaashaas laakiinse waxaa jira jilaayaasha qudhooda inay seegtaan oo marka uu jilaa arko midka kale uusan jecleyn inuu diido inay filim wada dhigaan hada baqaar kamid a jilaayaashaas <muchas> oo intaas kasii badan iyo waxa ugu diideen jilaayaasha kale filimada ama filimka ama filimada wada dhigi lahaayeen oo aan idinsoo ururina nabro waxaa kamid a atarka layiraahdo rambiirkaburiyo sonashisinrkaonashi waa laba jilaa oo caana sidoo kale waxay taageeryaal badan ku dhex leeyihiin dadka daawada aflaamta hindiga laakiinse warar dhowaan soo baxay y sheegaya in rabiir kabuur uu joojiyay saxiixa filim ay e wada dhigi lahaayeen sonagshii isaga oo sababta ku sheegay in ay aada ugu daaweyn tahay filimka oo ahaa mid maad ah ama comedy ayuu rambiir ka dalbaday inaysan in kaalintaasi ku habooneyn sanasii waa soddoni lix jir wuxuu rambiir oo afartaniko jira doonayaa in gabar aada ugu daayar sonogshii inay la dhigto filimkan laakiinse soo saareyaasha oo filimka dhig umaysan dhigin arintaasi rumberg ayaa markii damba go-aansaday inuufaraaa iskaga qaado jiitanjilita filimkaas <muchos> sanadka labad kun labaio tobanki ayaa majalada forbes waxay kusoo dartay qalanjadan liiska boqolaaa boqolaalka dumar ee uga taajirsan uguna magacdeer kalka hindiya waxaynaga gashay gaalinta afartan io koowaad labad kun afar tobanwa gaalinta shanaad ka gashay liiska tobanka qalanjo ee safka hore kaga jira jalita filimada waxaa jilita u dheer inay sameyso xayasiisyada waxyaabaha korka lamarsado iyo mujowharaadka laisu qurxiyo lambr labo actarkalaya cali dheer iyo rnab mar ayaa jirtay amitaabajan o soomaali u taqaan cali dheer diiday film esoo jeed arena oonn lagau wendgacans filikaawad ayadoo ay kala hareen wiilkiisabish iyo rish abor oo ay karen walaalo yihiin xiriirkooda ayaa soo afjarmay febrary aadkumarkii dambe waxa kaalinta filimkaas baabul soo baxay kulahayd karena lagu bedelayrn muqraj filimkan waxaa kaloo ka qayb gaatay jilaayaal magac weyn oo ay kamid yihiin salmakan iyo himamalina nomber tree shryr iyo abishek bajanbishek bajan geda alanjada mar diiday inay filimla dhigto abishekh bajan ooseygeeda a xiligi ay idaasameynysa ayaa islamarkii ay isguursadeen waxaana ka muuqatay sryr inaysan jecleen insageeda filim wada jilaan filimka ay diiday ayaa ahaa dostana waxaana jilayay abishey iyo jon abraha iyo baryaanka jabra iyo bbedol inkastoo soo saaraha filimkan karan jowhar oo uu kaalinta qalanjada kowaad la doonayay ashwariyara misna wuxuu ku qanacay inay halkeeda buuxiso beryaanka jabra dadkii daawanana in badan oo kamid ah way wada jaclaysteen filimkaas lomber for waxaa kamid karena kabor iyo ibrahim hashimi filimkabadadil oobaaakuatoankkaaoaysoo saareen ector kabour iyo karena johar ayaa heshiis lagula galay in labada jila ee filimka ku socdo ay noqdaan ibrim ashimiiyo karena abr karenaawaxay dib uga boodtay filimka waxayna sheegtay in ay dhibsatay muuqaale ay dhungasho ku jirto oo filimka qeybka ahaa ibrisimhrihiiswaa dhungasho iy saudheerkarena kapor waa jilaa afartan iyo seddex jir ah waana xaaska jilaaga sef alkam loractrkaaradwasalmaaniyosya r bajan oo laga guursaday filim uu soo saaray sanjll ngli ee la yiraahdo <mimitation> bahrjaw mastani markii la diyaarinaya waxaa lasoo bandhigay inay wada jalaan salmaka laakiin waxa hwhaasi filimka xaga ac xiriirka labadaas jila oo xiliyadaas aad u xumaaday markii dambena halkaas kusoo afjarmayflwaa markii dambe dhigay ti tne iyo brgank jabra wuxuu filimkaas soo baxay decembar

gabadhaas u dhow waxay ku tilmaameen in ay la xiriirto taariikhda jilaaga oo saluugsanayd iyo aflaam isxiga oo aan si wanaagsan u hirgaleyn horay u sameeyey haddaba waxanta kusoo koobeynaa qeybti koowaad oo ah barnaamijkii anugu tala galnay agtarada qaar ay isdiidan eo inay falimada wada jilaan io sobabiya isku diideen gays